cassé la boue, mais Delay. Wixiinta ka dambeeyey boqolaalkii qof ee martida ka ahaa barnaamijkan ayaa ka firxiyey abwaan abraar, kuwaasi oo dhammaanba hal mar safaf u galay iibsashada buugga Daryeel Naafo, taasi oo muujinaysa xiisaha loo qabay buuggani. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madasha bandhigga buuggan ayay qaarkood u ballan qaadeen qoraaga buuggani shaqooyin uu ku maareeyo noloshiisa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaa maxallay qayb dhexaadla ka qaatay intii shaqsiya uu sheegayba, run ahaantii ma odhan karo waa saxaabtaydii, balse waxaan odhan karaa waa walaalahay, waa ehelkaygii, waa intay igu dhow, allaha barakeeya iyagana.